t a dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee hollywood iyo maraykanka toddobaadkan barnaamijka qodobada ad daawad e an idinku hayno waxaa ka mid a doorashadii maraykanka oo cirka isku sii shareeraysa donald trump oo ah musharax madaxweyne oo hadal uu yidhi aad loo hadal hayo kamaal harriso ka digtay donald trump iyo habeenka doorashada ninka duniyda ugu qalisan elon mosk oo dignin culus loo <laughs> diray qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadeel idinkuu haynaa caalamkao dhan ayaana doorashada ilgaara ku haya soomaalida maraykanka ayaa si weyn oga qiybgalaysa islamar ahaantana hadal haynteeda haysa ustaad cabdiraxmaan hollywood ayaa barnaamijkan soo saaray isukiisoo diburda islamar ahaan taasna aanu su-aalo ka weydiin doona ustaad sharaf iyo karaama aya noo tahay soo dhowowhagaag cabdiraxmaan haddii aynu ku bilowno xaaladaguudagemaradoorasooyinsua daxfyada doorashadii waa laisku dhegan yahay runtii waxay mareysaa meel kharaar waxaa ka haray wax ka yar toban maalmood welina lama huba cida badin doonta aadaa daraasaadka soo baxaya ee horudhaca waxay tusayaan inay isku dhegan yihiin labadooda oo aan runtii la saadaalin karin oolasha qaar waxay tusayaan in camala harris ay horeso qaar waxaytusaaa donald trump horeyo guud ahaan wadanka مركز اس بدل بدن ماركتي لفيليا لكن ماركتي ولي ان لما هو بعد يقول لكن ملحون أي مرة يسا ان لبدو ده ماركتي وحجر أفك أف إنه توس ماركتي سو أباريان أو توس لكن ملحون بمرة دونالد ترامب هذا aad loo hadalhayaa isagana lagu haysta esaamayn intee la eg ayuu leeyahay anagoo og inuu michigan tegey oo markaas gobol muslimiinta iyo carabtu ay aad u degan yihiin islamar ahaan taasna taageero uu ka helay qaar ka mida dadka muslimiintaasoo dhowo donald trump waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin hadalka maaragtay hadalada dhaliya maragta muranka mar walba dhaha waxaa jirta toddobaadka inuu yiiaa

lakiin horey ayaa waxa loogu ogaa in hidler inuu yahay nin maragtahidlr marar badan soo qaatay hadalla badan maragtamaruu ka hadlayey marka inuu de nin saamayn kule isaga laftrkiisa hidlr inuu yahay dhowrmar laga hadlay in badan maragt weliba lagu edeeyey marka waa hadal mar kaleeto xisbiga dimuqraadigu ay aad uga xanaaqeen camal haris

digniinta wa todobaadkan waay ka digtay o tiri waxa suurtagala in donald trump in uu sheegto gul inta aysan doorashadu dhammaan taasoo ah inuu khalkhal geliyo doorashada haddii markama u arko in laga hore yiaaddlaga hormaro maryiaado horaada kugu sheegay inaa guuleystay wayaa marka in dadk wuu rabaa hadda inu sii beerto ooumiraha hadda

قار حتى إنه وحلاقي الله أسبوع إنه يسعدان مركا لما هو دورشة ده نوكل هذا رنتي وحد عكر تتدوات إلى الله بتدوات إن لقوا قاعد عدة قوليس تمركا لكن ترامب سدوا قرشي هي سياه أوله إله هو شيء شيء جيان وحصل تجلا إنه إسلامين كابا إنه شاكتو إنه قوليس واي هدي أي إنه إنا عكر إنه عبد الرحمن وحين نلصق على الصومالي فربضم بامريكا كده جن

isbedelo xooga ina dadka qaarkood intii hadda trump u yimid ama hadda sideeddii sane u dambesay isbedelo ina soomalida xataa ku imanayo oo aad mooddo inay trmp qaarkood ay taageerayaan dhinacyobadaniyagoo ka fiirinay qaar xag maragta dhaan xag maragta diineed waxyaaba fara badanoo maaragtay ku salaysan oo dhanka xisbiga dimuqradiga glagu dhaliilo lakin dhanka kalena xagjirnimaa jirta oo

kley waan arki doonaa maxaalyaa kl hadda toba beri wa ka yaraya harey mana cadda lakin inhal dhinac u wada aadi doonaan iyoin kale muslimiintuna waa sidoo kaleagna maaragwaxaa jirtaa hadaynu ka hadalno todobaadkan mulimiin inay trump gobolka mihgaisagoo kusugan in limintu a taageero ufidiyeen oo iyagoo markaas ka hadlayin mpufiican yahay inuu soo noqdo sababto a trump wxu joojindoona ayiadeen dagaalada ka socda bariga dhexe iyo dagaalada aduunka ka socd oo dan waxaadmoda in usaanaan egthatihadakahor ka dhacday goboka minnsota dalinyarada somaliyeed amacabka somaliyeed qaar kamid buhada somaliyeed inay ka qeybgaleen yagooweliba isku sawiray donald trump gadaashiisa fadhiyey marka tanna tiunbauegtahay

sida hadda aan hoos u yara maqlayo waxaalaga yaaba muslimiintu in waxoogaa inay fiiriyaan dhanka xagjirnimada oo ay indhahays qabtaan oo amal iyo xibigqaiicode aahadaoo badiid so dhwen mlkastoo uniyada ka joogaa sa cabdiramaanayaanala joogayoanamiatoobaa e holwoody waanula soconaa in ay labada xibi ama labada mushaax ay dad aad caanan u ahaa ee duniada laga yaqaano ay kala taageereen elon musk ayaa ka mid ah ninka dunida ugu qorisan maanta ah ayaa kamid ah dadkan taageeray donald trump lacagaha ballan qaaday islamar ahaantaasna yihi halisdiiwaan geliyo si deg degah digniin ayaa loosoo diray maxaynu kala soconaa digniintaas maxay sadaaranaenm

adaaad aadojd looyaaano dm of jstinay u uh direen -huh. eh, digniin isaga iyo uh -huh. urur superpak la yihaahdo oo taageera trump inuu u mariye lacago oo markaas ayahayd in dadainuu en, u ballanqaada ha milyan oo dolar maalin kasta hal qof inta ka dhiman doorashada waxay soo bilaabatay dhowr tooaad ka hor mudadaas dadka laleeyahay waa iaad

aainuufuro oo marka ay u furnaato lakin marka uu soo geliyey shuruudahan kale in qof samagoboad ls astofdegnahuruudo badanbaa jira mara arintaas waxay jebise xerasha doorashada u degan mid kamida oo a in dadka aan lacag lagu siin karin si loogu dhiirigeliy dooraadaraairtinar haddj

وحاوي وحلو أركا ميدا يتاهي إيلان ماسك ودوني إن ترامب ودتك وسوجيته جيتو لاو ديال وحلو أسو أسو تيد <applause> كروس أو حالد وأي جاكو تاي برسين تا بوست بريه يور دور شو ينكو رأي راه دي أيضا مركا عبدا يستا عدا أي تاغير يشو جريلة دا إيا ملكي لها دوبا حاتا وحا موقتين غابستي محايا سوابوه n han iyo sodonkii sane u dambeysi mm -hmm. waxay taageero siiyaan oo sida waaaaawaaaauwyaamtaageefiaaa uhaiinta inta badanna waxay u fidin jireen xisbiga dimuradiga inkasto ayiaa mar aysiia ibiga jriga mm -hmm. sanadkan waa ay ka gaabsadeen waxa dhacday in ay e, e, yiaahdeen cidna ma taageereyno sanadkan waanu ma rabna inaan dhex galno siyaasadda oo maaragta markaasi ay diideen in ama camel ama trump midkood sidii la filaya inay taageera siiyaan waxaa jirta in washington post inuu leeyahay ninka la yidhaahdo jeff basos oo markaasi aninka iskaleh amazon, amazon iskaleh marka waxaa jirtay hadalhayn badan bay dhalisa arrinkaas o waxay dadku u arkeen jeff basos oo hadda ka hor markii trump uu hayey xilka in uu aeka leexiyey qandaraasyo fara badan inuu ka leexiyo oo dhanka microsoft iyo kuwo kale iyo apple iyo maaragtay inu inuu geeyey iyo ellan mask iyo inuu uwexeeyo iyaga laftirkooda oo markaa ay maxkamad la fuleen ekadibna eh, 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 ay kaga guuleysteen kadibna markaa ay maxkamaddu ay eh, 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 ka siisay ercama qayb kamid in laga siiyey adu dhibbadanba mm -hmm. u mareen arinta marka haddwaxa suurtagal adadkuleeyihiin in arinkaasi a salka ku hayso isla arinka oo markaasi jeff baus u ka baqayo in isaga iyo ganacsigiisii idhib ka yimaado aba arimoodbaaloo arkaa o jeff bu ia itump soo noqodoonoaadadoaaifbixinsa ama saadaalinaysa inuu isaguu arko inuu trump soo noqonao sidaa daraadeed inuusan iska dhiiqaynin mesha oo uu markaasi hadda iskasii marat maslxeyoyan kumaba jirinba aarat halkaa kubaabiiyo hawsha maat dhanka kalena waxa oga yimid dhib weyn washington ost itonswa ledaayledaha dadbaa ku taxan o lacaga kaga qaaataa oo lacaga dhiiba si ay u ariyaan warkooda markii ay warka sheegeen kun iyo lix boqol oo qof baa markiiba kala noqday s wakaalad ku nool maarata dhaqaalahaasoo kale dhib weyn ayayu tahay oo laga yaba inaysan ka soo kaban karinba nambaradaasi waawaa markii la sheegay oo keli a wli gm dinlaguma darin wiiihadda

Texas, a ilowxaa jirta gobolkan texas waa gobol republicana oo la yaqaano lakiin isbedela ku imanaya isga latrkiihadda todobakn wxa ku sugnaa gobolka inkastunan ahayn gobolada lgu yaqaan laisku haysto haddana mushaxiintu

Eh, baxa, And, ka soo baxa gobolkaasi ncaanainbadanna ka soo geli jiray hadda waxa jirta in eh, nin la yiaahdo colin eh, red la yiado oo madow ah ayaa la tartamaya e, ninkaasi aad ayuumaata u shaqeyey wuxuu ka horeya keli a laba dhibcood marka waxa <coughs> laleyaha td cres godkiisibaabiya ugu soo galeen halis ayuu ugu jiraa inuu kursigiisa lumiyo arintaasna waaarin E, la xaqiijiyey oo marata arindee dhabarjab weyn ku noqon karto xisbiga republicanka wayo hadii uu kursigaa lumiyo ted cre waxa suurtagalah in atdhib weyn uga keento hadhowdii martirada aqalka sare eeat waxyaa badanbaa lagu ansixinaya marka codkiisa oo loo baahan yahay waxaadna mooddaa in isagu uu e, sii luminayo taageeradii shacabka texas daawadayaal barnaamijkan iyo kuwo kale oo aad u ballaaran waxaa ka daawan kartaan ustaad cabdiraxmaan tvgiisa iyo asxaabta kale labada intaba somali bridge wax allaaliya way maraykanka iyo caalamka kusaabsan sportska ayaan meesha ka maqnay halkaas ka daawan doontaan waxaana jecellaha idinkuna dhiirigelineynaa inaad markaas ku taxnataan oad rukumataan wixay kusoo korray doorashooyinka maraykanka arrimaha soomaalida iyo waxyaalaha soomaalida qusaye in sha allahu tacaala baamiya daaga bogaoontodobaad soo socda oo maalin ay ka dhiman tahay xiliga doorashadu a dhacayso kuna beegan markaas aarta bisha nofembar hadii alla yidaahdo dad farabadan oo somaaliyao mareykana degan ooaqaaa caanaa barnaamija ka qayb qaadan dooianhlmiomyram waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda soomaaliyeed waxay caan ku tahay adeega uaan